bini aadamka waxaa laga abuuray nutfah ama tiro dareere ah oo yar. quraanka kariimka ayaa lagu sheegay tiraan ka yareen 11 jeer in bini aadamka laga abuuray nutfah, taas oo la macnaa tiro dareere ah oo aad u yar ama dhibicda yar ee ku harta marka wax laga daadinayo koob yar. Tani waxaa lagu xusay aayado dhowr ah oo quraanka kamid ah, aayado ay kamid tahay suuradda 22 aayadda 5 iyo suuradda 23 aayadda 13. sayniska ayaa waxa uu xaqiijiyay waqti dhow in hal kamid ah 3 milyan oo shahwada rag ah loogu talagalay inay bacrimiso ugxaanta. Tani waxay la macnaa tahay in 3 milyan hal kamid ah ay ka qayb qaadanayso ama eber 3 oo kamid ah tirada shahwada kuwaas oo la daadiyo ayaa loogu baahan yahay wax bacrimiska.